kulanti habboon dawadayaal dilaahan tiimka meel kasta oo aad nagala socotaan kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee telefishanka Real oo idii ka imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan ahay Cabdi Jabbaar Maxamed Xuseen aniga ayaa idii warramay doona ee ku soo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeenimadan caawiday hayno hal qof ayaa ku dhintay badda deegaanka Ceel Sheekh ee waqooyiga magaalada Hargeysa kadib markii ay koox dhalinyaro ay u dalxiis tageen deegaankaasi midowga musharaxiinta ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay kulan degdeg ah iskugu imanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi kulankaasi oo laga rinsan doono khasaarihii ka dhacay mudaharaadyadii rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax la dhigay mid ka mid ah jidadka waaweyn ee magaalada Boosaaso warbaahinta dawladda Kenya ayaa qortay in dawladda Soomaaliya ay ku fashilantay in shirkiga ee ka qabsoomay Djibouti lagu canaantay dawladda Kenya muran xoogan ayaa ka taagan aaska ciyaartooyga weynaa ee kubadda cagta ee Maradona kadib markii ay haweenay sheegtay inuu ahaa aabbaheed dawladda kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkan habeenimadan caawiday hayno ee ku soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan